حفلات يسوع يمادين جاليدة بنتولان دالك إنجريز كأيا وحا لغو دورتي هوغان عصوبة يلان يسو جاليدة بنتولان دالك إنجريز كا سيدو كلي حفلات داسي وحا لسلسو هاد القادي سيدي لوتا كلين لها دادكا سوماليه دي سو غاريا بنتولان كسو قحيا دقالدا كسو عدا دالك يمن طبعا نشعلها هنا وحكاحو السو قضبضا إيا جندها الشركة اللوغة هاد الدورة تاسو عن فلي ينا دوضا هيستان هدي أن من مدي دون كوجود مرة أنا سو كوبيا قطب ككوباد وحويان ومع العلنتا شعب كي دولة بوتلان أو هاجر بحي قحطية كسوق حي اليمن طلبات وحويان سو دوين تشالية بوتلان دوان تلا يجلالي كجدا على مدة سنة بقى أو يشرتها بعد سنان وعلى مركز تحسد مدن إن نقوم هالعلنتا إنه intii ay jaaliyad u jirtay dadkii heelka kala duwan soo qabtay isla markaana heerka soo gaarsiyay waxaan oran karnaa wax badan bay qabteen waxayna mudan yihiin tixgelin iyo abaalmarin waxaan jeclahay markay inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo ismahan abdirahmaan indhaciiro oo inoo akhrin doonta gudiga la magacaabay oo ku hadli doonta magaca gudiga waxaan leeyahay ismahan faliya tafadhal mashkuur haa way to oo ma aragtay lagu loo magacaabayo jaaliyada xubno cusub oo loo magacaabay xubnahaas oo kala ah Cabdiraxmaan Haaji Cabdulle gudoomiye Dr. Cabdirasaaq Sheikh Ismaaciil gudoomiye ku xigeenka koobaad Axmed Maxamuud Mire gudoomiye ku xigeenka labaad Mahad Cabdullaahi Cali xoghaynta guud ee jaaliyada Maxamuud Xasan Maxamed xoghayaha garsoorka anshaxa iyo dhaqan xelinta sida loo wada socotay maamulka Puntland waxa soo food saaray barakacayaal qaxooti ah aadna u fara badan ugana yimid dalka Yemen welina ay soo socdaan sida darteed waxa loo baahan yahay inaan u fidino gargaar binaadnimo oo ku saleysan gurma degdeg ah waxaan la dirtay waa un shaqo oo aan garab istaagay dadkeena dhibaatisna ma dhihi kara qaxooti run ahaantii waa dad Soomaaliyeed dalkoodii yimid una baahan in la sooriyeeyo Puntland hore wuxuu ballan qaaday inay mar walba gacan furan soo dhaweeyso maantankeenu waxa weeye riyadu inaan dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ku bogaadino sida ay maaratay qaxootigan nagaga yimi dagaalka sokeeye ee Yemen ba u soo dhaweeyeen u aqbaleen war indhaha dhaama waxa meesha ka jira wax idaacad u sii deynayeen oo inoo aragnay oo dadka dabka ka soo cararay iyo waxa ka dhacay Yemen oo dadkaasi ummada Yemen ku noolayd oo dhan baa u soo qaxday meesha wixii ka soo gaari karay baa u soo qaxay oo qala ka sale Soomaali kaliya ma Carab leh Afrika wixii da joogay oo wadan adduunka ku noolay oo dhan wixii nin waliba meesha uu carari karay wixii ka dhacay ee wad arkayseen gudaha iyo cirkaba markii laga weeraray de nin waliba meesha ugu dhow bay ahayd Puntland oo lagu soo baxsan karo dadka ka soo qaxay Yemen ee Islaamka ah sidii loo taakuleyn lahaa loo gargaari lahaa Puntland waa ku tashatay waa ogashahay waxaan ummadan weydiinayaa iyo ummada Soomaaliyeed war Soomaali dad baa u sheegta dawladda inay u yihiin federaal la u sheegta madaxna u sheegta wixii Soomaali leedahay in loo dhiiba ilaa iyo hadda kama hadlin arrinta qaxootiga dadka soo jabay ee Soomaalida ah innaga jaaliyadeena dibadda qaar waa dadaaleen oo waxwaa direen sidaan maqlay laakiin sidii la rabay dawladdu waxaan isleeyahay dawladdu waa ku filan tahay laakiin wuxuu waa qaxootigi waa soo socdaan waana soo buuxsameen waana soo bateen waxaana laga rabaa dadaal dheeriya oo gudiga culimada oo iyaguna aad u shaqeynaya la taageero waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo gudoomiyaha cusub ee jaaliyada Puntland waan filayo inaad wada sugeyseen waxaan umar dadka qaybna waa isnaqaarnaa qaybna isma garanayno laakiin waa isbaranayna insha Allah anigu magacayga waxaa leedahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle waxaana nin reer Garoowe asal ah inaynu u istaagno qaxootiga soo qaxay oo Puntland aad culays ugu ah inkastoo ay u dhabar adeegeen dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaynu wixii karaamkeena ka geysano as soon as we can taas waa mid labaad waxa weeye halkaan jaaliyad baynu ahayn dhisnayd laakiin haba caba galay habi ciibaynu ka saareynaa
هدي إلهي إن الله جرب قلو وح الله لي وحي برايفت أهنا وكفوا غيرنا وحن ببلغ هين وحن وش غيرنا شعب